السلام عليكم. halkan waa xigmadaha maanta channel. Waxaan idin soo gudbin doonaa maanta madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama iyo orahyadii uu caanka ku ahaa. Intaan guda galin muuqaalkeena, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa si aad maalin kasta oo la socoto macluumaad cusub, fadlan subscribe saar channelkeena, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Barack Obama waxa uu ahaa madaxweynihii 44aad ee dalka Mareykanka iyo qofkii ugu horeeyay ee Afrikaan ama Amerikaan ah ee xilkaas qabta. Wuxuu ku dhashay Honolulu, jasiiradda Hawaii. Barack Obama wuxuu caan ku ahaa xigmado iyo orahyo badan, laakiin waxaynu jeclaysanay inaan maanta ka soo qaadano ilaa iyo 5 xigmado. midda koowaad, dariiqa ugu wanaagsan ee ka difaacaya inaad rajabeel noqoto waa inaad istaagtaa oo kacdaa oo wax qabataa. 2. dhawaqa ugu macaan ee aan ognahay waa aadaanka salaada muslimiinta. 3. ma filan karno inaynu xalino dhibaatadeena haddii waxa aynu samayno oo dhan ay tahay in midkeenba kan kale uu dhibo. 4. haddii aad ku socoto waddo sax ah, aadna diyaar u tahay in aad ku sii socotid, kama dambaysta waxa aad samayn doontaa horumar. midda ugu dambaysa ee 5aad ee aynu ka soo xulanay xigmadihii iyo orahyadii uu caanka ku ahaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama waa inaan bartaa fahmaa qisadayda intaanan u gudbin dhageysiga iyo ka caawinta dadka kale qisooyinkooda. waxaan si xushmad leh mar kale idinkaga codsanaynaa channelkeena xigmadaha maanta inaad subscribe noo saartiin, furitiin gambaleelka si aad u noqotiin daawadaha ugu horeeya. Like, share, comment aadan naga ilaawin.